kumanaan qof oo loo toobaray ciidanimo ayaa lagu soo xareeyay xerada Tababarrada ee Gaashanle qadar ee ku taala degmada Biriqod ee gobolka Xerada. 3 sano oo isbeddel xukuumadeed uu ka jiray deegaanka Soomaalida, waxaa marar kala duwan tababaro lagu soo xiray ciidamada kala duwan ee deegaanka, taasi oo caddeyn u noqonaysa ballanqaad ay xukuumadda deegaanka Soomaalida hadda hoggaamisa ay samaysay markii ay talada deegaanka la wareegtay ama ay qabatay ballanqaadkaasi oo ahaa tayinta iyo kor u qaadidda tirada ciidamada gaarka ah ee xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida. Ciidankan ayaa isugu jira ciidamada xoogga gaarka ee dufcadda 12-aad iyo dufcadda 2-aad ee ciidanka maleeshiyaadka deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo mas-uuliin uu hoggaaminayay ayaa salaan iyo dhiirigelin ugu tagay ciidanka. Qorshaha xukuumadda waa in ciidanka la tayeeyo si ay u difaacaan shacabkooda deegaanka, waxaa sayidhi madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Xukuumadda ee la xidhiidha ciidanka gaarkaana waa mida in la sii tayeeyo, la sii xoojiyo, tiradooda kor loo qaado, tababarkooda kor loo qaado, gaadiidkooda kor loo qaado, meelo dhanka nolosha oo godoloolin haddii jiraanna kuwaana in la buuxiyo oo maaragtay guryeyn iyo dhul iyo wixii loo baahnaa ee moraal siin lahaa ciidanka kuwaana in la bilaabo sida ugu dhaqsaha badan. Markaasaad la socotaan isbitaal ciidankan u gaarana jijigaa laga bilaabayaa, guryeyntii ugu horreysay ee saraakiishana iyagana waa dhagax dhiga hadda la bilaabayaa. Marka qorshaha xukuumaddu waxa weeye in ciidan tayo leh oo difaaci kara shacabkiisa iyo deegaankiisa in la sameeyo weeyaan. Dhalinyarada 11 gobol isaga timid ee maanta halkan joogtana dhowaan markaa tababarka bilowdaan ayaa booqasho rasmi ah idinku iman doonaa intaydan tababarka dhammaysan. Markaad dhammaysataanna waan idin soo xidhi doonaa haddii la yidhaah. Hadda maadaama oo aan safar ku jirnay meeshan aan maraynay inaan uun idin aragno idin baridino buu ujeedadu ahayd, laakiin fariimaha kale ee waaweyn marka tababarka bilaabataan baan idin soo mari doonaa annaga iyo ciddii kale ee khusayso ee hay-adaha nabadgelyada iyo xisbiga dhammaan waa idin iman doonaa haddii la yidhaah. Si kastaba haatee, awoodda shacabku waxay ku tiirsan tahay in la ilaaliyo cadow kasta oo soo weerarana laga difaaco. Ciidanku waa awoodda keliya ay haystaan bulsho meel degta ama dowlad meel degani. Xiidiin Maxamed Cabdullaahi, Kalsan TV.